كحنو بدعست 24 تيفي حسب يدا معارض كسومالي لان اعودية ودني ومدوين كودن بي هايس بهايس كدنا حكومة دو قرودينك كي هاي مدحوين بيحي وردوان سيو دا چيرو وقع عن سيري دلابو قي بي مدحوينها كاسيو هاين سيدك دقا لي سوكي ما دو سي لوغا وضا هالو ارنت إلا ايها دلو مارلاي هاي اي دورو شوين كسومالي لان ايا او قدن بين ما انتلا بدا حسب معارض اي سومالي لان وحي او قلادين كولان كي مدحوين بيحي وهرو قباقي هرانتي بشاني وحاني macneeyeen labada xisbi mucaarad arin ay hore uga soo horjeesteen inay hadda yeelan inay la xajacla weyn ka qabaan una turayaan dalka iyo dadka Soomaaliland waasaday hadalka u dhigeen engineer Faisal Cali Waraabe gudoomiyaha xisbiga mucaaradka Cuud oo ku hadlay afka labada xisbi ayaa sidan yiri wuxuu wada ku fiican yahay in mucaarad muhaafid ba waxa danta guud laga wada shaqeeyo waxaan maanta ka idinku sheegnay sidan hore idii sheegnay inaan ogolaanay go'aankii waa furaha iyo horumarka iyo hor socodka dalkeena madaxweynuhu waa ki gobasho soo sameeyay noo soo samayay invitation noo sameeyay bisha 14-keedii waa taan weli ilaa arrintan dhamaato la kulmayno madaxweynuhu wuxuu ku celiyay inay gobasho fidan tahay waxaan ii sheegnaa inaan gobasho ogolaanay madaxweynaha doonaya la kulanno kalana hadli doona sidii go'aanka la gaaray aan wada ogolaanay sidii loo hirgelin lahaa taasan maanta ku yeelnay shacabka reer Soomaaliland waxa leenahay mar kale iyo mar saddexaad xaal baan dhisaynay ma geydaan in la isku keen dul qabsado ma geydaan in la isku keen dul meereysto waxa geydaan in la idin shaqeeyo horumar la idin keeno ictiraaf la idin keeno ma waxaan jeclahay shaala tacaala alxamdulillah runahay inaanu dowladda wixii national issues ah common ground ka inaga dhaxeeyo difaaca dalka ee magaalada ixtiraaf doonista iyo horumarka ba kala shaqeynaan diyaar u nahay waan la kulmay madaxweynaha Cabdi Samad Cali Axmed Badcas TV Hargeysa ka diyaaradaha ee Air Djibouti waxay ku diyaarisay qolka VIP da oo ku yaala gudaha madarka caalamiga ah ee Djibouti soo dhawayn diiran iyo in si gaar ah lagu shaqeeyo ayay kuula diyaar yihiin shaqaalaha shirkadda oo kugu adeegaya goob si casri ah u qalabaysan naftuna raaxa iyo deganaansho ka helayso waxa kale oo ku diyaara gaari kuwa raaxada ah oo ku geynaya halka ay diyaaraddu ka kacayso wixii faahfaahin ah ee intaa dheer kala xiriir taleefanka iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda